waxaanta magaalada Buurama ee xarunta gobolka oo dal soo gaaray waftiyo hoggaaminaya wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waftigan ayaa markay soo gaareen magaalada Buurama waxay kormeerro kala duwan ku soo mareen dhamaanba goobaha uu ka socday imtixaanka shahaadigu kormeerkan ayaa waxa wasiirka ku heliniyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ee dal Professor JK Cismaan Ciye kadib markuu soo ilaaday kormeerkan ayaa waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale Professor Mahdi oo ka socday iska imtixaanaadka iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland waxaana ay sheegeen waxa Ilaahay baa horta marka koobaad mahad iska leh oo mahadnaqayna sida wanaagsan ee amniga ah ee maanta maalintii labaad oo imtixaanka shahaadiga noogu socdo welina wax dhibaato ayna jirin Ilaahay baa nagu mahadnaqayna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidaa maalinta labaad u yahay ilaa iyo maalinta ugu dambeysa iyo sidoo shalay haab inuu noogu dhamaado jawiga degan ayaan rajaynayaa marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee goob kasta ku sugan oo imtixaankan marka laf dhabar u ah 11 goobood oo ku yaala degmada Buurama maanta waan soo wada marnay 5 goobood oo dugsiga dhexe iyo 6 goobood oo dugsiga sare dhammaantoodna si fiican ayaa hawshu uga socotaa oo qurux badan waan wareysanay waan eegnay sida loo ilaalinayo waan eegnay magaalada saaxiibku imtixaanku u dhacayo alxamdulillaah Ilaahay baa mahadle waxaan ku rajaynaynaa in dalka oo dhan oo sidaas iyo si lamida ay noqoto waxa kaliya aan doonayaa inaan dardaaran u jeediyo waalidiinta ardayda iyo macallimiinta iyo muraaqibiintaba runtii waa hawl weyn hawshan aynu haynaa waa hawl mustaqbalkii ubadkeena ah waxaanu rabnaa in aanan cidnaba ku halaynin aanu gacanta ku hayno taasaa sababtay inaan wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada wasiirkii wasiirku xigeenkii agaasimayaashii guud qaybta imtixaanka inaan dhammaan dalka oo dhan u kala baxno oo aanu kormeerka ku marno ilaa waxaanu tagi doonaa haddii la arday Sayla gobollada galbeedka oo dhan aan ku qoranahay waxa muxsid mudan wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiirka telecommunicationka iyo boosaha in iyo agaasimaha guud inay maanta iclaamiyeen in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1 July 8 subaxnimo ilaa iyo 12 duhurnimo wax alla wixii social media ahaa laga xiray internetka dhammaan shirkadihii telecommunicationka ee dalku iyo wasaaradahaasi ay ku heshiiyeen in laga xiro si aynu ula dagaalano qishka runtii dalkii ugu horeeyay saa sameeyay ma nihin dhowr dowladood oo Afrikaan iyo dhowr dowlado Carab ah ayaa sameeyay sanadkii hore sanadkanna sameeyseen la soconno waa guul soo heeytay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo aad ugu mahadnaqay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidanka bilayska oo noola shaqeeyay si hakrasho la'aan ah oo runtii aan oran karno si wanaagsan buu dhacay waa Jamaal Cumar Tubaac telefishiga caalamiga ee badda 24 TV magaalada Buurama